shinnidu waxay leedahay hab loo maamulo habkaasina waxa uu ku saleysan yahay saddex dariiqo kuwaasi oo la xiriira hadba xilliga iyo jawiga lagu jiro waxaanay kala yihiin xilli malabeed xilli abaareed iyo xilliga taranta xilli kastana si gaar ah ayaa loo maamulaa si malabku u noqdo mid tayo leh shinnida lafteedina khasaaraha soo gaaraya uu u noqdo mid kooban xilliga taranta waxaa dhacda in shinnidu ay isku badato markay ishuuriso waxaa dhici karta in ay kala baxdo amaba ay kala guurto xilligaasi ayaa waxaa suurtagal ah in malabku samayntiisii ama habkii maamulka ee goobtan ka socday uu noqdo mid gaabisa waxaa markaasi loo baahan yahay in la feejignaado sidoo kalena la googooyo kiishashka boqordeed xilliga abaarta ayaa isna leh saameyntiisa waa in si gaara loo eegaa waa in lala socdaa shinnidu in malabkii amaba raashinka cunaysay uu ka yaraaday iyo in kale inay gaajoonayso inay haraadan tahay iyo kulba duruufta ay ku sugan tahay haddii markaa haraad iyo gaajo uu jiro waa in loo raadiyo biyo iyo wax lamida inkastoo isticmaalka malabka ay dadku si weyn ay u soo baranayaan haddana weli xaddiga gudaha dalka laga helayaa aad ayaa uu u yar yahay saasi awgeed dad badan oo ka ganacsada malabka ayuu malabku uga yimaadaa dalalka deriska la ah soomaalilan sida etoobiya oo si weyn malabka iyo shinnidaba loogu beero sheekh al-xuseyni ayaa ka mid a dadka ka sii ganacsada malabka etoobiya ka yimaada muxuu haddaba sheekh xuseyni ku doortay malabka meelaha si durugsan laga keeno in uu ka ganacsado innaga dadkeennu kuma baraarugsanaa shinnida iyo beerashadeeda iyo malabkan iyo hawshiisa kuma baraarugsanaa markaa waxaa khasab noqonaysaa in meel ka shaqaysata ama dad hore ugu baraarugay oo ay shaqadooda noqotay oo sida xoolaheenna u dhaqanno u dhaqday in laga raadiyo siyaabo kala duwan ayaa dadka loogu daweeyaa malabka iyadoo xaaluno kala duwanna lagaga daweeyo daa'iman sidiisuu dawo u yahay dhinac waa dawo dhinacna waa cunno dhinac waa daawo dhinacna waa cunno xanuunada uu sida fiican u daweeyo markiiba waxaa ka mid a matalan xanuunada la yidhaahdo alkhanjaratan ama lowsatan ee xoqoraha la yidhaahdo oo dadku ay dhibaatada weyn kala kulmaan matalan waxaa lagu darayaa malabka alashjaar alxaara dhirta kulul oo kale dhirta kulul waxaa ka mid a matalan geedka la yihahdo khardalka oo kale ama sagar xuurka dadka qaarkood u yaqaanaan oo kale ama khardalka lu qur-aanku inta badan sheegay oo kale waa shajarad xaaraa waa dhirta kulul iminka saddex malqacadood ama laba malqacadood oo la shiiday ama la ridqay oo khardala iyo kiilo malaba haddii laysugu daro oo ruuxu nisfu malqaca ama malqaacad badhkeed ama qaado badhkeed quraecda kadib iyo qadada kadib iyo cashada kadib qaato waxaa muxaqaqa biidni illaahi albaari inuu xanuunka ka raysanayo mihaal ahaan oo kale haddii uu ka sheeganayo matalan mashaakil batni ama caloosha oo kale hadday dhibaata ka jirto oo kale hadduu laxooxda ku darsado oo kale mashaakil batni waa baabaaya dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa shinnidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dibadaha u dhoofiyaan isla markaasina heerkooda dhaqaale kaalin weyn kaga jira haddaba dalkeenna jamhuuriyadda somalilan haddii shinnida looga faa'idaysto qaababka ugu habboon sarena loo qaado khibradda iyo aqoonta ay dadku u leeyihiin dhaqashada shinnida waxaa hubaal ah inay kaalin mugleh ay ka geli karto nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeenna